ان walaalayaal waa walaalkeen maxamed sheekh ibraahim Kenyawi imika ayaan ka soo baxay aeroboortkii Toronto magaaladii Toronto aan soo galaya waxaan ka imid waa Rajayna ayaan ka soo galay marka waxa ay wada waa walaalkeen Umar Jango waa Umar magaalada Toronto weeyaan tan Soomaha magaalada Toronto marka bal xoogaha ii yar ifi magaaladu waxay u kala qaybsan tahay laba dhinac saddex dhinac dhinacan hadda aan joogno waa dhinaca west downtown-ka waa jira dhinacan waa west miya dhinaca waa west iyo downtown-ka iyo east waay marka okay waa west east iyo downtown waana magaalo aad iyo aad u weyn waxa kaloo jira GTA baa isku yiraahdaa kulligood oo dhan Markham baa jira Scarborough jira waxa kaloo jira Mississauga Brampton baa jira marka magaalo aad iyo aad u weyn okay marka Soomaalida xagee ku badan tahay Soomaalida waxay u badan tahay badanaa West-ka maqaayadaha Soomaalida dukaamada Soomaalida masaajidada Soomaalida badankooda waxay ku yaalaan West-ka East-kana waa ku yaalaan laakiin majority Soomaalida badankooda waxay degan yihiin West-ka degan yihiin hadda within 5 minutes hadii ahayd waxaan dhex geli doonaa magaaladii walaal waxaan jeclaan lahaa sheekana saddex marsiyo Dixon Road Dixon Road meesha Dixon waa meesha Soomaalida caanka oo isliideen Soomaalida caanka ay ku tahay isliimiya isliida Canada weeyaan insha Allah waa isku dayaa inaan marsiyo dadka halka waa ku dhaqan yihiin wayna ganacsadaan halkan wax shaxaatama ma leh waa shaqayso ha shaxaadine wiilkii yaraa ee ugu soo ordaan la yaabay ee aeroboortka markuu joogay Soomaaliga ahaa ee sida quruxda badan ii salaamay wuxuu ku faanayaa shaqada aeroboortka uu ka hayo oo ah xagga nadaafadda ayuu ku faanayaa waa Soomaaliya markaan joognay isbisiini ayaan dhihi jirnay ku dhulka xaqa Soomaha in aanu wiilka yar inuuna shaxaadin inaanu toogsanin inaanu gacan horsanin gacantiisa inay sarreyso doonaya inay sarreyso doonaya inuu shaxaatamo oo maaragtay gacantiisa hooseyso ka cararaya nadaafad buu hayaa oo qabanaya laakiin waxa iiga daran dadka kale ee ehelkiisa ama qaraabada ama dhalinyarada asxaabtiisa ee Soomaaliya ama Kenya ama Ethiopia jira ee wiilkan yar ee shaqaysanaya ee dhididkiisa maalaya ee dhulka tirtiraya aeroboortka nadaafadda ka shaqaynaya oo soo hoos jooga oo noloshooda u hoos jooga soo dhiib marka u hoos jooga war Soomaali shaqada halkan ay dadkeenu ka hayaan runtii waana idin tusi doonaa waana idin tusi doonaa waa shaqooyinka aad yeestaan ee aad diidan tihiin ee faraha badan ee Soomaaliya Kenya Afrika macnaha yaalo weeyaan shaqooyinka Afrika yaalo ee aad ka faantaan ayaa halkan laga qabtaa waxa lacagahooda la idin soo dira ee aad daba joogtaan waa shaqooyinkaas waay marka hadaad dan u maleysaan meeshan lacagtu inay iska daadsan tahay in dhulka inta la qoto lacag lagala soo baxo meel walba dahab yaalo tacab la'aan wax la helo dadku waxaan runtii idin tusi doonaa ina arinku sidaa ka duwan yahay halkan waxaan ka qaban doonaa shaqayso ha shaxaadine shaqooyinka faraha badan ama bildinada la dhisay ama la nadiifinayo ama ma aragtay taraagada wax lagu geynayo shaqo walba oo Soomaalidu halkan qabat geedaha la jaray wadooyinka la xaqayo ana waan qaban doonaa waana idin tusi doonaa dhibka halkan la maro aad iyo aad baan idin salaamaya aan idin ku duwo in yar intaynu socono magaaladii Toronto jidkan waa Western jidkan Soomaalidu meesha u badan tahay waa meel okay waa meesha Soomaalidu u badan tahay waad arki doontaa hadda waxa indhaha ku dhici doona masaajid yar baa halka ku yaala oo la yiraahdo malaynaya magaciisa ma xasuusto masaajid yar oo meelahan ku yaala Soomaalidu leedahay buildingkan aad bay u degan yihiin Soomaalida buildingkan aad bay u degan yihiin Soomaalida waa gartay okay walidin iman doona Soomaali buildingkaad ku jirtaan walidin kugu iman wixii isdagaalsan waa gabar Soomaaliyeed runtii aad baan ugu faraxsanahay insha Allah waa Toronto okay حلال Soomaalidu leedahay weeyaan Allahu akbar ma sha Allah hooyada ilmahooda iska jiidanaya marka dhinacaani
مو مالين سنين شوفتك مقالة وين شوفتك لكن أيه واسكا dadku meesha u badan yihiin ilaa qof aad waa sidaas marka hadda waa ku dhex jirnaa waas ما شاء الله ما شاء الله gabadhan waxay leedahay sheekh Minnesota noogu imaw isoo cazuba de isoo dirfiisa hadi imanaya waa Faaduma Cabdiraxmaan waa isoo cazun community Soomaalida u sheeg walaalkeena aanu keensanayna dhacafi walaalka intaana laabanin waa in Minnesota uu ka dhacaa hadii Ilaahay idmo كان وضعكيس مسلمين تامشان دكان عبد الرحمن سعيد وحوليه هي عبد الرحمن صلاد ما ما سعيد وحوليه سجنا كإمو مانيسوتا إمو لورنس ويستن لورنس أنا نوجو إمو مانيسوتا إمو هي واقرتي إدمنتون وكسوي سالي ليه هي أوكي ما شاء الله الله يدن بركة أنا ونوضع الله يسقاي كنا وجعلها أنت أنكر ودننا إمادو ساجد ذلك أكويا لما كنت كنا مس ما لقى قاري صلاة درت أنا سكوت درسني أنا جاي هيا يا مساجد بشر هودا كنت كنا Somali أدو دقيقة وأنا والله الشيخ محمد بالي هذا هنا تبعنا الشيخ محمد الله اوكي وأخوان يديدي وويستن لورنس هداد مقشيد ويستن لورنس ماشي قيلي دايم يا ويستن لورنس اسلي كينيا ميا ويستن لورنس ويرين كان ماشي فيصل حسن ها حفيز كيسي اوكي فيصل حسن وري فيصل حسن سمخات نسكت انا باش سكت يا هي احسن عندك تكون كنا كانوا فيها الهوريه سكوت اوكي مرينا ان شاء الله تعالى انت الهي يراد ويستن لورنس سؤال كان اوكي ماشي كهلي سيد هداد ماشي سو استاكتي ترى هبل بان ربا واي ميس كلا جوس كان ده لايت كان محمد ليو وحوليه مساجدك ابو بكر وكو ديارنينا شيخ ابو بكر ابن طه ميا ميا وإن لس عافية كل جينا وإن اللي يقول دينين دتك وإن يسوسي عافية الدو إلهي يراد وحان أوي ما الدعاء من نقطه إن ندين دعاءه الله سي شقيه الله قسي شقيه دلين يراد الدعاء دا رير كندا دلين يراد الدعاء دا ثانك يو كم الله ما عرفتي هاتشي ليلة هالكان يكوتشرتا هلا واكن ليلة هالكان يكوتشرتا والله ما جوكتا ولا شيء ليلة اوكي هدو إلهي يراد إن شاء الله تعالى هلا واكن ما شاء الله اوكي ان شاء الله تعالى السلام عليكم قاعدين والله الله اكبر ويستن لورنس حقيقة بعد كل الاسمان صومالي كما مرنا اللي كان صومالي بقى اوكي welcome to Weston بس اوكي كوكا الله واكس والله يا ماشي كان كنت كنا الهدى
وهادي Islamic Association يا يوسف عليها يا عبد الرحمن ديني قوي ويلا صعد يوسف قالوا يسهرين يا دي يوسف يا تلفون كيسك صوع يوسف تلفون كيسك صوع شغديني هدي رجينا الذين صدوا في من الدوس عطان عبد يوسف هذيك مصطفى يا ما شاء الله Islamic Association وهادية هادي Islamic Association يا إمامك هي إن شاء الله تعالى ولا ليال أن حوجها جودان قلنا هدو إلهي يرهدو ومساجدك يا جارك سرنتي مركا إمكان سوق جاري تورنتو مركا الله يدن بركيه إمكان مساجد كان سيجلايا هل إسقرسي إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.